Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusoo dhawaada markala saxaabay kanaalkeena ugaal cusub. Xilli habeenimo ah waxay soo baxday gabadhan ka muuqatay hortiinu sidaa u dhaxdhig lahayd ilmaheedeerna sinuuga sanduuq gudihii. Iyadoo waxa ugu dambeeyay u qabanaysa ilmaheedeerna uu yahay inay taabato badhanka ogeysiyaha oo ogeysiinayaan la keenay meesha ilmaheer oo cusub oo ku soo biiray caalamka dadka aan abtirsiinta lahayn lana aqoon meesha ay ka soo jeedaan. Adduunkan ay ku noolahay waxaa ku dhashay sanad walba tiro aad u badan oo caruur ah oo la soo tuuro ama dadkii dhalay ay soo tuuraan oo iskaga tagaan. Ha ahaato caruurtaasi inay yihiin caruur ku dhalatay qaab aan sharci ahayn ama sabab kaleba ha jirta sida faqri iyo waxla'aan inay hayso waalidiintood ama waalidkooda awood waayey inay koriyaan oo ay xanaaniyaan ilmahooda yar. Sidaa darteedna waxaa dhacday in ilmaha yar lagu soo tuuro oo la soo dhigo meel aanay cidi joogin ama lagu soo dhex rido xilli aanay cidi arkayn sanduuqyada lagu rido qashinka. Mararka qaarna waxaa helay ilmahan yaryarka ee lagu soo tuuray meelahan cillada bahlada iyo cayda oo googoosta kana dhigta cunta ay cunaan. Haddaba si loo xaliyo xal loogu helo xaalkaas oo loo badbaadiyay ilmahan yaryarka ee lasoo tuuray waxay sameeyeen dowladaha reer galbeedku sanduuqyo lagu dhex rido oo la dhexdhiga caruurtan lasoo tuurayo. Intii la dhigi lahaa ama lagu tuuri lahaa meel dayacanna waxay xal u arkeen in la sameeyo meelahan oo lagu dhex rido caruurta yaryarka gudahooda. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan isku leegi doonaa faahfaahinta sababaha loo sameeyey sanduuqyadan iyo waxa ku dhaca caruurta kadib marka lagu dhex rido goobahan gudahooda. Ka hor intaynan bilaabin mowduucan, ha iloobin daawada inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Sanduuqyada caruurta yaryar ee lasoo tuuro ama waxaa loo yaqaana baby bogos ama baby hatch waa meel u eg daaqad oo kale oo leh dabool iyo albaab la furayo. Waxaan lagu furayaa albaabkaas si fudud gacanta, isagoo intaa kadibna qofku dhigaya dhexdooda ilmaha yar ee uu sido. Waxaan laga helaa ay ku yaalaan sanduuqyadana derbiyada kiniisadaha iyo cisbitaalada, sidoo kale qaarkood waxaa laga helaa wadooyinka dhinacyadooda. Waxayna u gaar yihiin sanduuqyadani sida ku cad magacoodaba ilmaha yaryar ee la rabo in la iska tuuro oo la iskaga tago. Ha ahaado ilmaha yari mid ku dhashay qaab sharci darra, sidaas darteedna labadiisii waalidaan ay rabin inay qaadaan mas-uuliyaddiisa ama ha looga tegaya ilmahan yar sababo kaleba. Faafitaanka ay aadka u faaftay xumaanta ay samaynayaan dadkaasi iyo fasaxitaanka la fasaxay in qof walbaaba uu dhargiyo shahwadiisa iyo sidoo kale inaanay dembi ka ahayn agtooda in ilmaha yar waalidiintooda ay tuuraan oo ay ka tagaan. Sababahaas oo dhan awgood waxay keentay inay kor u kacaan oo ay bataan caruurta lasoo tuurayo, iyadoo intaa kadibna dumarku markaa ilmaha dhalaan, gaar ahaan kuwa da'doodu yar tahay, ay ku qasbanaadaan inay tuuraan oo ay ka tagaan ilmahaas yar oo ay kaga tagaan meelo cidlaa ama qaarkood ay ku dhex ridaan sanduuqyada qashinka iyagoo ka cararaya mas-uuliyadda ilmaha yar ama ka cabsanaya ceeb iyo fadeexad kadib marka la ogaaday in ilmaha yar ay ku dhashay qaab sharci darra ah. Sida ay tirakoobyadu sheegayaanna waxay sheegayaan inay dhashaan ku dhowaad 400 oo ku nooc caruur sharci darra ah gudaha dalka Maraykanka oo keliya. Inta badan ilmahanna way ka tagaan hooyooyinkood, sidaan soo sheegnay ha ku tuuraan ilmahaas yar meelihii aan wanaagsanayn ama haddii hooyadu tahay mid ay qalbigeeda xoogaa naxariisi ku jirto, waxay u geysaa ilmahaas yar dadka doonaya inay ilmo korsadaan ee aan dhalin wax caruur ah. Sidaas darteedna si looga hortago arrinkaasi waxay u arkeen xal dowladaha qaar in la sameeyo sanduuqyadan si uu ilaalin ugu noqdo ilmaha yar oo ay ilaalin uga noqdaan qabowga iyo dhaxanta ama xayawaanada iyo ciida gaajaysan ee wareegaya wadooyinka. Waxaan lagu qalabeeyey sanduuqyadan qalab soo saaraya diirimaad, gudahoodana waxaa ku rakiban kamarada iyo qalab ogeysiiya oo cod bixinaya marka la soo dhigo ilma yar gudaha meeshan, iyadoo marka ay sidaas u dhigto hooyadu meeshan ilmaheeda yarna iska baxayso oo iska tegaysa iyadoo aan gebi ahaanba la weydiin magaceeda iyo magaca aabbaha ilmahan yar. Intaa kadibna waxaa cod bixinaya jaliska ogeysiiyaha ee ku xidhnaa sanduuqa si uu ogeysiiyo dadka ka mas-uulka sanduuqyadan inuu yimi ilmo yar oo cusub. Waxaana sheegtay gabadhan oo lagu magacaabo Eva Funkler oo ah gabadh ka shaqeysa mid ka mid a sanduuqyadan caruurta in maalin kasta oo ay maqasho jaliskaas ay u jeesata dhankii sanduuqa si ay u soo qaaday ilmaha yar ee lasoo dhigay halkaas. Waxayna sheegtay in mararka qaar ay ka heshay ilmo yar oo lasoo dhigay gudaha meeshan, mararka qaarna ay ugu tagtay sanduuqa oo madhan oo aan waxba lasoo dhigin gudihiisa. Waxayna sheegtay inay isku dayda mar walba oo ay ku socoto sanduuqyadan inay gaabiso tallaabada si ay u siiso hooyada soo dhigtay halkaas ilmaheeda fursad kale oo ay kaga laabato go'aankan oo ay ku beddeli karto fikraddeeda ama haddii ay ku adkaysato go'aankaasna ay u qarsoonto si dhammaystiran hooyadaasi oo shakhsiyaddeeduna ay sidaas ku ahaato mid aan la garanayn. Intaa kadibna waxay u wacdaa baabuurka ambalaaska si loogu qaado cisbitaalka kadibna loo geeyo meeshii lagu xanaanayn lahaa ee lagu korin lahaa iyadoo halkaasna loogu bixiyo magac cusub ilmahan yar. Sidoo kalena waxay yimaada halkaas dadka aan ilmaha dhalin oo ka qaata ilmo yar oo ay korsadaan.
waxaan loo ogol yahay hooyooyinka keenay halkan caruurtooda inay soo ceshan karaan muddo 2 bilood gudahood caruurtooda oo ay bedeli karaan go'aankoodii ay qaateen muddadaas 2 bilood gudaheeda. Laakiin sanduuqidan lagu riday caruurta ma aha arrin ku cusub adduunka waqtigan, waxaana noqonaysaa taariikhda sanduuqidan laga tagay caruurta qarniyadii dhexe. Waxaana jiri jiray waqtigaas goobo sidan oo kale ahaa oo ku yaali jiray derbiyada cisbitaalada iyo kiniisadaha iyo goobaha agoonta lagu kariyo. Waxaa la sheegay in waddankii ugu horreeyay ee sameeyey sanduuqyadan waqtigaas uu ahaa dalka Talyaaniga. Intaa kadibna waxaa ka daba qaatay fikraddii waqtigaas waddamadii kale ee Yurub, laakiin muddo kadib way qarsoomeen oo waa laga waayay adduunka sanduuqyadan. Laakiin kadib kacdoomadii jinsiga ee ka bilowday qaaradda Yurub iyo Maraykanka lixdamaadkii qarnigii hore ee lagu doodayay in qof walbaaba uu xor u yahay jinsigiisa, laga soo bilaabo waqtigaas waxaa aad kor ugu kacay caruurta ku dhalanaysa qaabka aan sharciga ahayn iyo caruurta la tuuraya ee hooyooyinkooda ay tuurayaan oo ay ka tegayaan. Markaasna waxaa dib u bilowday oo dib u soo noqday fikradda sanduuqyada caruurta la rabo in la tuuro, iyadoo waxaa loo arkay sida intii lagu tuuri lahaa ilmaha yar waddooyinka naftoodana la gelin lahaa halista. Waxayna aad ugu dhex faafsan yihiin sanduuqyadan waddamada Maraykanka, Poland, China, Malaysia iyo Kuuriyada Koonfureed, iyadoo gaadhay tirada sanduuqyadan hal gobol oo ka mid ah gobollada Maraykanka ku dhowaad 2,000 oo sanduuq. Sidoo kalena waxaa ka mid ah dowladaha muslimka ee iyaguna qaatay fikradda in dowladda Baakistaan, waxayna sheegayaan tirakoobyadu in dowladda Baakistaan ay samaysay 300 oo sanduuqyadana si loogu rido caruurta ay hooyooyinkooda rabaan inay ka tagaan oo ay iska tuuraan. Laakiin waxaa jira 2 raayo oo dadku ay ka kala aaminsan yihiin fikraddan. Raayiga koowaad waa mid xoojinaya oo dhiirigelinaya in la sameeyo sanduuqyadan ilmaha lagu ridayo, iyo raayiga labaad oo isna ku mucaarada kana soo horjeeda arrinkan. Kuwa taageersan fikraddan waxay u arkaan fikradda sanduuqyadan inay tahay mid wanaagsan sababtoo ah waxay badbaadinaysaa nolosha ilmaha yaryarka ah iyagoo aan lahayn wax dambi ah. Intaa kadibna waxaa la geynayaa meelo lagu kariyo oo lagu xanaaneeyo ilmahaas yaryar, halka ururada u dooda xuquuqda caruurtana ay aad mucaarid ugu yihiin sanduuqyadan una arkaan mid ka soo horjeeda xuquuqda ilmaha yaryar oo xaq u leh mar walba inuu ka helo xanaaneyn iyo korin dhanka waalidiintiisa, sidoo kalena xaq u leh inuu garto cidda ay yihiin waalidkii. Waxayna ku amartay hay'adda xuquuqda caruurtu in loo helo oo loo keeno xal degdega mushkiladda tuurista caruurta intii ay ku dhiirigelin lahaayeen dadkaas tuuraya ilmahooda sanduuqyadan ay u sameeyeen, sababtoo ah haddii caqliga saxda lagu eego sanduuqyadani waxay yihiin qaar ku sii dhiirigelinaya waalidiintii inay ka tagaan ilmahooda oo ay dhexdhigaan halkan iyagoo aan dareeminba inay galeen wax dambi ah. Anna bal daawada nagula wadaag dhanka kommentiga aragtidaada ku wajahan arrinkan. Intaas miyaanu ku eegyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyo muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channel-keena ugaal cusub. Waad mahadsan tahay.